munaasibad dano habeenkii xalay ka qabsoontay hoolka mahuraane magaalada ceyrigaabo ayaa waxa halkaasi hadal fagaareed lagu dhiri gelinayo bulshada gobolka sanaa ka soo jeediyay abdullahi abdi nuur oo kamid ah dadka araga ka naafada ay ka shaqeeyay inta badan arrimaha danta bulshada gobolka sanaa munaasibad dano hal hays looga dhigay dhiri geli walaalka oo dhaqaaji hamigiisa waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka sanaa ururka naadiga anfa badiba dhalinyarada gobolka sanaa iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxa u jeedka munaasibadani ka hadlay Cabdullaahi Cabdinuur. Waa maxay sababaha inaga hortaagan inaynu guuleysanaa ama aynu nolosheena guul waarta u horseedna? Dhalinyaro fara badan waxay soranaysaa talow. Waa maxaa kaa hortaagan? Waa maxay sababta kaa hortaagan ee aad u gaadhi la'dahay guusha aad hamigaaga ka keentay? Kolleyba hal mid un baan oran karaayo, waxaanad sida aad ugu baahan tahay inaad noolaatid aanad ugu baahnayn guusha. Haddii aad sida aad u noolaan lahayd aad guusha ugu baahnaan lahayd, waxay noqon lahayd midho aad mar qura gaadhid bay noqon lahayd. Kolleyba waxay la tahay maanta dhalinyarada tani haddaanay iyagu tashan oo aanay isku tashan oo aanay feker isdhaafsan oo aanay midoobin, waxay guulo gaadhayaan iska daaye, halkoodaasay weligood taagnaanayaan. Qof kasta oo doonaya inuu guulaystaa waa inuu yeeshaa sabir. Saasoo kale lagu dhiirigelinayo oo hankooda iyo himiladooda laleeyahay kor loogu qaadayo waa markii koowaad ee lasoo bandhigo. Cabdullaahi Cabdinuur aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isaga fikradaha muhiimka lahayd. Tabaalaha waqtiga kaa tagay taaha kuu geystay, casharaan tirmayn iyo kadhigo taallo kuu dhigeen, taa kuli garaadka oo caqliga tiirka ku adkayso, dhibta taxamulo aaya dhaba tabac ku maarayso, tusmee nolosha waad heli kartaa tii dhabta ahayde. Gabagabadii munaasibaddan dhiirigelinta ahaydna waxaa halkaasi ka hadlay Natra Cumar Jabaabul oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani iyo Axmed Cabdi Falay barasaabka gobolka Sanaag oo Cabdullaahi u ballan qaaday in arrintan uu madaxweynaha qaranka kala kaashan doono sidii dhakhtar indha ah oo dibadda loogu qaadi lahaa. Cabdullaahi waa murki gobolka, waa murki ceergaabo, waa murki dhalinyarada oran u leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu jeclaystaa markuu iiga sheekeeyo hawshuu soo maray, siduu uga soo qabtay. Yaa dhalinyartiidii maxay ahayd lixdeeda xad u dhammayn, waxay garan waayeen ayuu gastamaano ugu badan idinka shay miyaan idin ahayn markuu Cabdullaahi idin hogaamiyo. Midiidan kamidina garan waayo intaay le'eg oo Cabdullaahi gartay. Waxaan jecelahay inaad ku dayataan dayashuu mudan yahay, dhiirigelin buu mudan yahay, waxlaqabad buu mudan yahay, otaaburan buu mudan yahay. Insha Allah biidhni Ilaahi, Ilaahay idinkii in aan wixii allaale iyo wixii hawshaada ku saabsan aan madaxweynaha qaranka anigoo uga wakiila gobolka Sanaag mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraaniyo bi ay dariiq kasta oo barnaamijkaaga Ilaahay idinkii hadday tahay dibad iyo hadday tahay ma asamsab ku anigu aan niyaysnahay in araggaaga alla kugu soo celinayo. Waa kugula dadaalayaa, waana hordhigayaa, waxaanan rajaynayaa aad baa shucuurtaydu runtii oo markii afraad saddexaad aanu saragno oo caawa hawshaydu hawshaad aan runtii u muraaqabaynayay Ilaahayna waa la kaashanayaa. Madaxweynaha qarankuna waa nin dadkiisa u dhibirsan oo leeyin ah. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceyrigaabo.